in badan ma xanuunka la xanuunsanayay wadna xanuun baan lahaa dalool baan lahaa waan ku dhashtay saddex habeenaanoo jira hooyaday ogaatay kadibna dhakhtar waxaan la kulmay markii ugu horreysaan la kulmaxay labada kulaatanka bishii labaad qalliinka ugu horreeyay markay sameynayeen alxamdulilah waqti weynaysan ii suurtagelin hadda habeen horaan qalliinka galay alxamdulilah intii xanuun ma dareemayo awal ma socon kari jirin waxbarasho ma dhigan jirin caqabad bay igu haydeen wax dhigto haddaan xanaaqo waan xanuunsan jiray laakiinse labada habeen cuntada maasha allah aada baan fiicanahay id kasta xanuunsanay lahaa caafiyo dhakhtarka laakiinse dhakhtar wax ilada xanuun dambe markiiba igu dambeysay hooyaantana xanuunkeeda u badnaa habeenkii kamaanu seexan jirin wadnaheedu aad buu shaqaynayay dhicis bay xitaa lahayd laakiin xalay caafimaad weyn baanu ka dareenay ilaahay mahadi weeye aad baan u caafimaad qabta qalliinkii baa loo sameeyey waa laba qalliin qalliin dib bay noo dhigeena waxay idhaahdeen waa dalool marka xididkii wadnaha qalliinka dhiigga siinayay bay shalay baneeyeen aad baana u fiicantay caafimaadkeedana aad buu fiicanyay waxaan hooyada dhashay ilmaha yar wadna dalool buu ku dhashay markii hore xoog buu xanuunsan jiray durayg oo kale uu dhibi jiray walaalo xoog buu dhibi jiray orod badan muu samayn jirin wallaahi dee hooyati waxaankeed baan ku odhay saddex saniyo bal buu jiraa ilaahay horta mahadi weeyaan laakiin majority wallahi waxaan ku qaadanay baan ku odhay dee maxay ahayd see dhib iyo inaan ilmihi ilaalino iyo inuu mar kasta xanuunsadiyo ilmihiiraa noqdo ilmo xanuunkii la nool mar kasta heer uu ku dhashay maxaan ku dhahay waa 12 jir ninka intaa leeki 12 jir weeyaan markaa ilmahan mar dhaway tuubaa loo 2019kii unbaa la yidhi ina heer waa wadnaha markaa ninkaasi kiyo 2 sano ayaan anigu guriga walaalkay mar ugu tagay ilmihiia waxaan ku odhay inuu xalay dhashay aad moodaysa oo xarig uuna ilmaha in badan baa dhakhtar la geeyey laakiin dee caafimaadkiisa malaa intii ilaahay ugu talagalay wakaa ku soo gaadhay ya alxamdulilah laakiin maxaan ku dhadaayay kii bixiyey iyo kii hadlay maxaan ku dhadaayay geliyey maxaan ku dhadaayay kombyuutarka alxamdulilah ilaahay baan uga mahadnaqaynaa ilaahay ka sijaaysiiyo miisaanka xasaraadkana allaha ugu daro xaadida suuis in badan baan la tacaalay oo dooday dalka xataa meelo badan oo dibaddaan xaraystay iyo may soo bixi nasiibkay halkan ay soo baxday loo xanaakan ogaaday 19kii baan ogaaday ilaa waqtigaa aan isdaba soconay sudaysimika xaaladii saddexda habeenahan ayay aada boo fiican tahay maasha allah nimcuu ku jiraa waxaan meelo badan iyo taraag badan iyo howlo badan marna halkan buu noogu dhammaaday hintii gargaar baa la ydhaha meeshan aada buu fiican tahay wallahi xanuun aad weyn baa hayay wadnahayo saalijikda laakiin imika alxamdulilah rabbilcaalamiin waa fiicanahay xanuunkayga wuxuu ahaa wadnaha la iga haystay wadna intaasoo dhan saa lii jiidinayay wadna wadnaha saa lii hayaa moodaya